السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصول هذا عشر ردي امتحان اها مادة حسابت فصل كلمي التوانات وحادين سو جيدين عني واه استاذ احمي علمي وحان كسو قدو جرني عطب كين كواد قيبتي سيد حادي ايه دبل انجل ايدنتيتيس وحين قادني نامان تا تسالون كينو ديمانا تسالها سيد حي التوانات وحالا انا دهاي سيمبلفاي ايجيك اسبريشن فوذي تعبير وليوه قيبت A وحاوة cos square 7x minus sin square 7x قيبت B وحاوة sin 15 degree cos 15 degree إيه نكوش قيبنا مركا قيبت A وحان ويسنا cos square 7x minus sin square 7x وحان فيريني نامي ذا لدي دبل أنجلس كأنو سوق هذاني مدي تنشب هذا أو إيك marka fiirsin this one maxaa haysana cos square a minus sin square a maxaa waay waxay noola mid tahay cos 2a waa double angle identity for cosine waay a hadda ku beegan waa 7x din maxaa leena marka a oo 7x maxaa lagu dhufanaa 2 lagu dhufan doonaa waxaanu leena marka waxay noola mid tahay cos 2 times 7x 2 times 7x maxaa marka 14x ay noqonay waxay noola mid tahay marka cos 14x weyn fudeyna marka qaybti b waxaanu haysanaa sin 15 degree cos 15 degree isna is xasuusin muxuu egyahay marka wuxuu shabahaa sin double angle wuxuu shabahaa oo ah sin 2a waxay noola mid tahay 2 sin a cos a markii oo labada dhinac laba loo qaybsho maxay noqonaysaa marka waxay noqonaysaa sin a cos a waxay la mid tahay half sin 2a this one here maxaa waa sin cos kana maxaa waa sin cos a daga maxaa waa 15 degree waa waxayna leenahay marka waxay noola mid tahay maadaama a 15 degree a times 2 laba ku dhaceeda marka 15 degree waxaa ku dhufataa laba sodon ay noqonaysaa sin 30 waxay ahayd waa half way waxay noqonaysaa markaas half times half oo noola mid ah 1 over 4 tusaalaha ku xiga waa tusaalaha 4 right sin 3x in terms of sin x waxaa la dhahay waxaa u qortaa sin 3x maxaa u qoraysaa in terms of sin x all terms maxaa ku jira only sin x meeshu hadda ka yahay 3x maxaa la rabaa only sin x la inaga raba aynu ku shaqeyno marka sin 3x waxaa loo qori karaa sin 2x plus x la dhihi karaa qaabkan marka waxay noqonaysaa marka waa sin a plus b oo kala ku furfurayna sin a plus b muxuu ahaan jiray marka sin a cos b hay plus cos a sin b sidoo kale ku furfur maxaa la marka waa sin 2x cos x plus cos 2x sin x uu noqonaa din haddana sin 2x kan furfur wuxuu kula mid ahay 2 sin x cos x cos 2x kan furfur cos 2x kan wuxuu lahaa 3 identities oo lahaa waxaa qaadanaynaa midka ay ku jirto only sin x uu ku jiro markaas waxaa la mid ahaa kaas wuxuu ahaa 1 minus 2 sin square x uu ahaa ku bedelo sin 2x maxay noo noqotay 2 sin x cos x cos 2x maxaan ku bedelina 1 minus 2 sin square x okay cos x ku dhufo waxay noqonay cos square x ay noqonay kana ku dhufo sin x 1 marka lagu dhufto waa only sin x marka this one lagu dhufto waxaa noqonaa minus 2 sin cube x uu noqonaa haddana waxaan sii furfuraynaa cos square x kan waxaan ku bedelinaynaa identity oo la mid ah 1 minus sin square x ku bedelo waxaan ku bedelinaa 2 sin x kan marka ku dhufo 1 waa 2 sin x waay 2 sin x haddana ku dhufo minus sin square x waxay noqonaya minus 2 sin cubed x ay noqonaysaa 2 sin x iyo sin x kan isku darsamaa maxay noqonayaan 3 sin x ay noqonayaan minus 2 sin cube x kan iyo minus 2 sin cube x kan way isku darsamayaan maxay noqonayaan minus 4 sin cube x ay noqonayaan marka maxaynu sameynay
sin 3x كان هنقارن in terms of sin x هنقارن in terms of sin x وحنا لنا مركز therefore sin 3x وحنا لنا مدى 3 sin x minus 4 sin cube x اوكي تسوالها شاني توانات او تسوالها قدام بيها قيب سيدحان دي عطب كوات if a toaster is plugged into a common household outlet هادي ماكينات روتيغ لغو كولايو لغو حيرو برس غريها لغي استعمالي عاديقة اه the wattage consumed is not constant wattage كلي استعمالي ماها مجوغتا wattage كوا محاي و a measure of electrical power expressed in watts عبر او دانبات كوليها او لغو موجي محا watts in state تاس بدل كيدا it varies at a high frequency according to the model waxay ku kala duwan tahay rakaad sareeya marka loo fiiriyo nooca wattage-ka ah inuu la mid yahay v square over r halka v ay u taagan tahay voltage oo ah keed faraq r-na maxaa waaye waa constant that measures resistance of the toaster in ohms waa doorsoome cabira caabiga ee leedahay makiinada rootiga lagu kuleeyo oo unitkeedu yahay ohm graph waxaa sawirta the wattage w consumed by a typical toaster maxaa sawiraysaa wattage-ka la isticmaalo oo isticmaashay makiinada rootiga lagu kuleeyo oo caabigeedu yahay 15 and voltage-keedana waa maxay waa 163 sin 120 by t in the window oo ah 0.05 waa horizontal axis-ka waa time-ka waaye iyo by negative 500, 2000 how many oscillations are there aynu ku shaqeyno marka haddii aan ku bedelno qiimaha laynisi oo ah v equal 163 sin 120 by t maxaan ku bedelinaynaa wattage equation-kan analysis v halkaas ku bedelo mhendena marka waa 163 sin 120 by t all square marka la square gareynayo 163 na square gareynayna sin kana square gareynayna 120 by da maxaa waa t angle cosine waa ide maxaa sameeynaa marka 163 marka la square gareeyo waxay noqotay 26,569 loo qaybshay 15 sin squared 120 by t oo la simid ah markii kan approximation aan ku sameyno muxuu noqonaa waa 1,731 cosine squared 120 by t si aan usoo helno marka birodkeena usoo helno waxaan sameyneynaa sin squarekan identity ahaan waan bedelinaa waxaa soo xasuusistaa in cos 2a noo la mid ahayd maxaa 1 minus 2 sin square a this one marka aan u qaarno marka in terms of cos sin square a maxay noo la mid tahay sin square a waxay noo la mid tahay half into 1 minus cos 2a had a deena waa maxay waa 120 by y markii 2 lagu dhufto waxay noqonaysaa marka waa 240 this one marka waxaan u qoran karnaa marka in terms of cos isagoo ah waa 1,731 iko lagu dhuftay half into 1 minus cos 240 by t halka kan markaan fiirino marka waa ay noola mid tahay a cos n x eedan iska amplitude ki waay intan aan adeegsanina anagoo rabna inaan soo saarno biroodka n marka hadda meeqa inoo tahay marka waa 240 by y waxaa lena then in maxay loo nimta 240 by birood maxaa lagu helaa 2 by of n lagu helaa n maxaan ku sheegnay 240 by dhe marka 2 by loo qaybshay 240 by maxaa soo baxay by by isla baxayaan kor marka lagu qaybin waa 1 kan marka lagu loo qaybi waxaa noqona 120 1 over 120 birorkeena waa intaas waay
frequency muxuu noqonaa 120 oo noqonaa. Si aan u soo helo number of oscillations ka ama cycles ka maxaa leena marka in 0.05 second maxaa ku jira marka waxaa ku jira 0.05 second oo lagu dhufto maxaa 120 cycle per second maxaa soo heraya baxaya maxaa soo baxaya 6 cycle waa 6 oscillations waa waxaa haysanaa period oo ah 1/120 cycles kan waxaa haysanaa 6 cycles haysanaa graph kan samayn karnaa marka hore table ka aan ku hormarno bonds aan qaadan table ka la mid baan samayn karnaa marka haysan this one waa sine square 120 by t waan ka samayn karnaa mid kan dambe waan ka samayn karnaa labada waan fiirinaynaa insha Allah table ka soo qaado column koowaad waxaan leenahay t column ka labaadna maxaa ah Vertige ka muxuu lumid approximation 1720 cosine square 120 by t. Okay. Window ga haysan waxa aha 0 ilaa muxuu aha 0.05. Mirror ka maxaa soo helnay 1/120. 0 iyo 1/120 waxa u dhexeeya marka average ka samey. Maxaa kaaga soo baxaa meeshaas? Marka laba u qeybisid waxaan haysanaa 1/120 maxaa waaye 240 haysanaa marka waxay isku jirjiraan 1/240 kan ku xiga muxuu noqonaa 2/240 haddaa fudayso waa 1/120 sidaas aan ku wadanaynaa 3/240 fudee 1/80 4/240 fudee 1/60 5/240 fudee 1/48 6/240 fudee waxay la mid tahay 1/40 7/240 fudee sameyso la-aan kor iyo hoos todoba u qeybsamaan 8/240 maxay noqoneydaa waa 1/30 9/240 maxayna noqone dhanka 3 u qeey waa 3/80 waay 3/80 7/240 markaa fudeyna maxay noqone waa 1/24 11/240 fudey smeyso 12/240 waxay noqoneysaa 1/20 oo ah window weyn meesha u dambeyso waa 0.05. Okay, qiimayaashan hadda haysano marka aan ku bedelino functionkan position of t aynu sameyno marka t-da marka 0 ku bedelno waxaanu dhan 0 noqonaya san 0 no 0 waa 0 square kare 0 ku dhufu 1720 iko 0 le ku soo baxeed haddii aan ku bedelino 1/240 120 ilaa 240 marka la isku fudeeyo 1/20 soo haraya waxay noqonaya marka by over 2 san by over 2 na maxaa waa 1 waa 1 square kare waa 1 haddii lagu dhufto 1720 iko maxaa waa isla qiimi waa misbedelay si fiican u fiiri marka ugu horreeya maxaa inoo soo baxa 0 marka ku xiga maxaa soo baxa 1720 sidaasay ku soconaysaa marka kan ku xiga maxaa la qaatay 1/120 aan ku bedelnayna marka la fudeeyo waa isla baxayaan only by soo hareysa waxaa ogaataa marka sin by iyo sin 2 by sin 3 by sin 4 by waxaas oo dhan 0 noqonayaan sin by over 2 na maxaa waa 1 waaye sin 3 by over 2 na maxaa waa negative 1 waaye negative 1 marka square gareyna marka 1 soo baxay ku dhufu waa isla qiimihii leeway yaa ku xigo sin 2 by noqonay yacni qiimahana marka soo qaadanina position of t aan ku bedelinina sin 2 by soo baxay waa 0 kan marka ku bedelina 1/48 maxaa soo baxay 5 by over 2 waa maxaa waa 1 waaye 1 square gray mar weli waxaa ogaanay marka n by over 2 waay n-tiin haddoonay noqotay meeshatan n-tiin 3 ay noqotay 5 ay noqonaysaa waa soconaysaa waxaa ku xigo 7 aa ku xigo and so on mar weliba waxaa ku soo baxaya saynka marka 1 ama negative 1 each time markaa square garaynane 1 bis ay noqonaydaa that means maxaa marka 1720 kood misbedeleyso marka san by iyo 2 by iyo
3 by iyo 5 by iyo 4 by iyo waxaas dhan yihiin maxaa waay? Waa all zero waay. Maxaa aragtaa marka? Sin 0 waa 0, sin by waa 0, 2 by waa 0, 3 by waa 0, 4 by waa 0, 5 by waa 0, 6 by waa 0. Kuwan kale maxaa waay? Sin by over 2 waa 1 waay, square gray 1 kale waay. 3 by over 2 negative 1 waay, square gray waa 1 kale waay. 5 by over 2 waa 1, haddaa square gray soo noqona. 7 by over 2 negative 1, 1. Negative 1. Ijta marka square gareyna muxuu noqdo inuu noqdo. Haddii qiimahan oo horgalaan lagu dhuftana maxaa soo baxay isla qiimihii la soo baxay. 1,000 and so on. Meesha maxaa ku ogaan marka laba qiim bisa haysana. Mar ay 0 tahay iyo maxaa mar ay tahay 1,000. Okay, graafka hadaan sameyno marka. Soo qaad windowgaaga. Windowgaaga maxaa u hooseeyay? -500. Waxaa ugu sarreeya 2000. Maxaa samaysaa horizontal axis oo time-ka ah, vertical axis oo maxaa wattage-ka ah. Okay, cycles-keenu waxay ahayn 6 ahayn soo maxa 6 cycle sameyneyna marka. Okay, 6 cycle waxaa ugu horreeyay waxaa loo sadhigay 120, laakiin waxaa ka horwalina meshata maxaa window-ga wuxuu ka bilaabanaya 0. Waxaa ku xigaa la hoos dhigay 120, laba la hoos dhigay 120 waa la fuudiyey, waxaa la hoos dhigay 60, saddex la hoos dhigay 120 haddii la fuudiyey, waxaa la hoos dhigay 40, afar la hoos dhigay 120 fuudiyey, waxaa la hoos dhigay 30, shan la hoos dhigay 120 markaa fuudiyeyso maxaa ku soo baxay qiimaha kana haysta, waxaa la hoos dhigay 24, ugu dambeyn waxaa haysta lix la hoos dhigay 120 fuude waxaa loos dhigay 20 oo ah 0.05 QI. Okay, minimum keena muxuu ahaa 0 aan soo helnay, maximum keena muxuu ahaa 1,731. Okay, markii bonds aan qaadinayni 0 iyo hal loos dhigay 120 waxaan qaadin qiimo u dhexeeya hal loos dhigay 240. Qiimahaas muxuu ka ahaa graafka maximum ka ahaa, waxaa soo baxay 1,731. Graafkiin qaab noocaas uu sameysmaa marka. Okay, sida aan soo sheegnayba functionkeenana marna in terms of cost aan qoran soo maxa, kaasna table aan ka samayn karnaa isagana aan fiirinaba. Okay, marka from this graph markaa fiirisid, number of oscillationskaaga maxaa waa 6 waa 1, 2, 3, 4, and then maxaa waaye 5, then maxaa waaye 6 waayesana. Okay, qaybta kale aan sameyno tableka in terms of cost markuu yahay, aan aragno tableka isagana sidoo noqona, waxay isku midilaan, waa isku mid maadaama midaal identity ay ahayn. Bontiyadii qaado, bontiyadii waxay ka duwaneen aan qaadanaysaa. Okay, bonti hore markaa 0 aan ku bedelnay inta cos 0 soo baxeed. Cos 0 maxaa waa marka? Cos 0 waa 1, 1 minus 1 waa 0, waxaan 0 noqonayaan. Okay, marka aan ku bedelnay 240, 240 waa isla baxa, maxaa soo hari cos by? Cos by waa maxaa? Waa negative 1 waa. Marka 1 minus minus 1 maxaa soo baxay? Waa 1 plus 1 waa, oo 2 ah. 2 times half maxaa ka soo baxay? Marka 1 ka soo baxay. Wan haddii intaan lagu dhuftani waxaa miska bedelayaan. Okay, marka lagu bedelo hal loos dhigay 120 waa isla baxayaan, waxaa saaris only 2 by saaris cos 2 by maxaa waa 1 way, 1 minus 1 0, waxaan 0 noqonayaan. Marka aan ku bedelino hal loos dhigay 80 waa fudaysmi, maxaa soo haray 3 by cos 3 by maxaa negative 1 way, ayaa noqonaya 1 minus minus 1 oo ah 1 plus 1 oo ah 2, 2 times half 1 1 times 1771 limit 1,731. Marka waxaan dhigi karnaa in general cos n by waxay noola mitaa negative 1/n, laba mid ay noqonay inay tahay 1 oo positive ah, inay noqoto 1 oo maxaa negative ah.
un positive government qani waa intaad markay even tahay dhaban. Negative one government qani waa markay intaad ay tahay maxaa waa odd. Fiir markay inta harti intaan la soo baxay 0 kontada boqoltaan iyo 0 kontada boqoltaan saas la ku soconaysa minimum iyo maximum ka qiima ahayn mana soo baxay. Qiimayaasha ku wada bedelin fiir marka 3 by kisiyeed soma negative 1 aa soo baxeed. Fiir markii inta 1 uu kusoo baxay markii dhaban 1 aa soo baxay 1 minus 1 0 waay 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 markii kisiyeedana fiiri 1 minus minus 1 waay 1 plus 1 noqon 2 waay 2 times half 1 aa kasoo baxay. Fiiri odd waay 1 minus minus 1 ala waa 2 waay 2 times half 1 aa kasoo baxay. Kisu waa mujadidu 5 waxaa la 1 minus minus 1 waa 2 times half 1 aa kasoo baxay. Wanna wixii lagu dhufto muxuu ahaa salmi doorshaha oo isku dhufashada. Okay, wan isma hadii graafka aan ku celino hal mar maxaa sameynay windowga soo qaad maxaa u hooseeyay minus 500 maximumku muxuu ahaa 2000 waxaa sameysanay horizontal axis oo ah timekii vertical axis oo ah vertigekii waxaa muujinaynaa number of period period kuwaad 6 cycle ku jirto soomeen lix baan ka sameynaynaa marka idin qiimayaasha ku qoro adoo ku bilaabayso windowgii inuu ka bilaabanayo 0 and so on. Minimum kaaga muxuu ahaa 0 maximum kaaga muxuu ahaa 1000 graafki samee marka waka insha allah khayr badan aan idiin rajaynaa aa laga faa'iidaysta casharadeena taxanaha ah ardayda soomaalidna ha lagu faa'iideeyo. Meeshaas waxaa inoogu idlaaday cutubkeena kuwaad qaybtii saddexaad insha allah kulanti dambe oo xiiso leh ee duruusta kale. Khayr badan aan idiin rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.